بسم الله الرحمن الرحيم وكتابك صلاة يا إيجا تكتي سنظر بذن أيان أها مترع رعا أضيجا قبوضي إيه عمريجيسو سيديتك كل واذي ما إيجو جدك أما وضد دقيقة ذكهر آذانك صلاة إلا وحا نركا أضيجا وإيلك أه أو عسكنايا بكور الديسة فوقسي سعودة مساجدك dabahan odayga waxaa lagu asteeyay wuji furnaan dola cadeen iyo deganaansho waxaa igu soo noqnoqon jirtay su'aalaha qaarkood oo lagu laday xishood laakiin waxaa dhaqsasho badnaa intay ay soo wajahayaan cudurdaaradu isla waqtiga kadib waxaa baabi'i jiray su'aalihii waxaana la baabi'i jiray xishoodkii yacnii su'aaluhu markay baaba'aan xishoodkiina meesha ayuu ka bixi jiray marmarka qaarkood waxaan ahaa mid ku soo noqda wadada oo eega jidka markaan ku soo noqdo waxaan heli jiray odaygii oo sii socda jidkii geynayay gurigiisa yacnii wadadii geynaysay oo inta uu sii socdo sii salaamaya jaarkiisa waxaan eegi jiray saacado anigoo la yaaban haddana waxaan soo xasuusin jiray cudurdaaradii kusoo dhici jiray caqligayga salaada intaan la dukaan ka hor cudurdaarkaas oo ahaa adigu mashquul ayaa tahay hadda ee iska duku hadhow markaad ka baxdo mashquulkan waxaan isweydiin jiray dhab ahaantii ma ahaan doontaa mar un mid ooga camal muhiim kuu ah daqiiqadahan yar xitaa haddii aa qabto camalkani miyuu ku dhibaayaa haddii aad u jarto waxoogaa daqiiqado ah waxaan sugi jiray isla waqtigaasba duufaanta cudurdaarada ka midka ah iyo jawaabo iqanciya ilaa ay ka hor imaadaan jawaabahaasi su'aalahaas oo ay burburiyaan sama ay noqon wama aysan imaan waxay ahaayeen cudurdaaradaas kuga yimaada salaada ka hor bes kadibna qarsooma wuxuu igaaga tegay aamusni dheer aamusni muuqata iyo isku buuq gudeed salaadii dhab ahaan way iga tagtay imise ay iga toosisay hurdadaydii shaqa dhabakoorada odaygaasi muuqaalka wanaagsan lihi isagoo ku jira oo ku socda waddadii geyn lahayd masaajidka si uu u addimo salaada subax ma ogeyn in imaamka ku barya habeenkii masaajidka ee ka addima salaad walba inuu u daayo oo uga tago salaad subax aadaankeeda odayga naftaydu waxay igu qancisay in odaygaasi uu ka caado dhigtay inuu soo jeedo ilaa salaada subax marka la tukado ee uu tukadana uu seexdo agtiisa waxaa ahaaday shaqooyin gaar ahaaneed private oon uga baahneen inuu xilli hore tooso sidaa darteed ayay ugu fududaatay in uu salaada subax ilaaliyo sannadahaas oo dhan ama aniga waxaan daraaseen jaamacad iyo camal aan qabtaa oo isugaaya saddexdaasi waxay ahaayeen xujooyinkayga kuwii ugu muhiimsanaa sannadaha markasta oo naftaydu ii kacdo waxaan ugu lab qaboojin jiray kelmadda ah maalin un ayaan qaban doonaa ama sameyn doonaa ilaa maalin yimi aan weydiiyey ninka shaqadiisa iyo habnololeedkiisa waxaan ogaaday in aanu soo jeedin habeenkii ilaa subax laga gaadhayo sidii aan malaynayay balse wuxuu seexdaa xilli dambe habnololeedkiisa awgii haddana sidaas ay tahay wuxuu soo jeedaa maalin kaste saacado yar oo uu seexdo kadib
si uu u adimo salaada subax. Markaa naftaydii ilama aysan doodin oo cudoodaarba ma haysato, balse subaxii maalintii cusbeyd ee ku xigtay markii aan ku hamiyey inaan tukado ayay naftii idhaahday, arrinkani waa Ilaahay geladiisa, wuxuu siiyaa ciduu doono maalin un ayuu ku soo hanuunin. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, waxaan ku dhex qarqoomay, haddana hurdadaydii salaadii way i dhaaftay. Xaqiiqatan sannado badan waxaan ahaa mid arka shaqaalaha aan shaqadiisu kalifaada lahayn, mid aanay ka marnaan wejigiisa dhoola caddaynta. Maalin kasta oon eego waxaan dareemaa raali ahaansho. Aragtidiisu waxay ahayd mid ka soo saarta tamar wanaagsan gudahayga. Waxaa ku filan inuu maqlo aadaanka salaada, wuxuu xidhaa dukaankiisa, wuxuuna u soo socdaa si deganaansho ah xagga iyo masaajidka. Marar yar oon booqday masaajidka, waxaan kula kulmay isagoo weysaysanaya oo gudagelaya inuu dukado rakacado aqinka ka hor, isagoo ku tukanaya booskiisa dhinaca gidaarka xigta ah. Se salaad may ahayn, waxay ahayd xaalad gaar ah, xaalad cishqi iyo jacayl u dhexeeya asaga iyo Rabbigiisa subxaanahu watacaalaa. Salaad kala gedgedisan waxaan ahaa mid maqla codkiisa hoose ee reemaya dabadeed. Wuxuu u raadin jiray naftayda qaab kamasho iyo layaab ku dheehan yahay. Wuxuu ahaa mid dhex quusa salaadiisa, waxaadba moodaa inaanu qofna arkay. Ninkaasi si deganaan ah, xasilooni iyo qushuuci ku dheehan tahay ayuu u dukanayay. Wuxuu ahaa mid halkii rakacad ku dukada inta qeyrkii afar rakacdood ku dukadaan. Wuxuu dheereynayay rukuucda ictidaalka ama ka soo istaaga rukuucda iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Naftaydii ayaan su'aalay, muxuu leeyahay? Ma wuxuu xifdisan yahay adkaar aanay qeyrkii xifdisanayn? Waxaan jeclaystay salaadiisa, waxaan aad u jeclaystay in aan u dukado salaadaas oo kale, se maanan awoodin arrinkaa. Arrinku ma aheen mid fudud sidaan moodayay. Aaminsanaa ma garan waxaaba dhaqso badneyd quustaydii. Waxaan ku noqday sidaan ahaa, salaadii way iga tegaysay, salaad kale ayay ii dhiibaysay. Sannado dhowr ah ayaan raacraacayay kuwaas, naftayduna waxay isweydiinaysay su'aalo fara badan. Su'aalahaas oo ahaa, waxaan ka fikiray oon isweydiinayay, sidee bay u ilaaliyaan salaada darajadaas oo dhan, iyadoo dadka badan koodu aanay awooday in ay u dukadaan salaad keliya, sidaas oo kale. Sirta ku jirta maxay tahay? Samiyuu yahay arrin aynu boos iiga banaaneyn, arrinkaas oo Ilaahay ciduu doono uu siiyo, ciduu doonana aan siin. Haddii arrinku sidaas yahay, maxaa salaada looga xisaabiyaa oo looga dhigay shayga ugu horeeya ee in laga xisaabiyo? Haddii ay salaadu tahay arrin ilaahiya oo aan boos nooga banaaneyn, waa maxay ciqaabtani ama abaalmarintani iyada awgeed ku sugnaanaysa? Yacnii, waa maxay abaalmarintan iyo ciqaabtan iyada darteed na loo abaalmarinayo ama na loo ciqaabayo? Dhammaan su'aalahaasi waxay ka dhex guuxayeen gudahayga. Waxaa laga maarmaan ahayd inaan u raadiyo jawaabo su'aalahaas. Waxaan ka fikiray inay suurtagal tahay inaan ka tago oon macsalaameeyo noloshaan, iyadoo xaashiyahayga aanay ku qornayn shay wanaagsan, oon ka ahayn
kacada yar. Arrinkaasi waxay ahayd mid aad ii xanuujisa oo idamaqda. Waxaan go'aansaday inaan weydiiyo kuwa aanay salaadu dhaafin weligood in yar mooye, si aan u ogaado sirahooda. Haddana waxaan baadhay hab nololeedkii, taariikhdii, iyo habdhaqankii kuwii guulaystay si guul ahaaneed. Waxaan helay isku ekaansho weyn oo u dhexeeya sifaadka iyo habdhaqankii kuwii guulaystay ilaalinta salaadda iyo kuwii ku guulaystay beddelista waaqici nololeed ee ka tegay aamuska. Waa kaas anigoo idin qoraya qaybtan kooban waqti aan fadhiyo dhigal oolkayga oo ku cabaayo shaaxayga. Markaan ku qaabilay maalinkeygan dugshada salaadii subax waqtigeeda aan dukaday, caadadaasi waxay ahayd mid kaga tagta noloshayda raad weyn.